maamulka koonfur galbeed ayaa amarro dul dhigay ciidamada ka howlgala deegaanada maamulkaasi kadib markii kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha qaybaha kala duwan ee ku sugan koonfur galbeed gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad gaashaanle sare aadan abuukar maxamed taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidamada xoogga dalka jeneraal maxamed sheekh cabdullaahi iyo taliyaha qaybta booliska gobolka baay gaashaanle dhexe amiin madurur ayaa si wada jir ah waxa ay baaq ugu direen ciidamada ka howlgala deegaanada maamulkaasi koonfur galbeed iyagoona amaro ku bixiyey in askarigii ku milma doorashooyinka lagu wado inay dalka ka dhacaan ay la tiigsan doonaan sharciga waxaana ay fariin u direen dadka ku kaca faldembiyeedyada ay ka mid yihiin kufsiga iyo arrimo kale iyagoona dhanka kale tilmaamay in askarigii dil ka geysta deegaanada maamulka koonfur galbeed isagana la marin doono waxa uu sharciga ka qabo kooda bisha 11/2020 annaga madaxweynaha koonfur galbeed way amar niisiyey maaragtay qofkii qof dila in dil lagu xukuma dilkana maamulka koonfur galbeed isku fuliyo haddaba ogaada malayiin sheegna iyo dil mal fuli jarna ma aanila li fuliyey walaas ma jaran doorasho hadareerta askari doorasho iyo siyaasad malan ka tala galan askarigii doorashadan haddareerta ka dhex milama oo soo dhex boodow la araga sharciga wali is qaboolka qaade ma ogaayna malayiin sheegna malku weelo askari siyaasad malanka tala galna way leenka tala galay difaaca dalka iyo diinta leenka tala galay iyo shacabka soomaaliyeed inada waajibka kasto iyo lagoofade way laakiin qoray inada dalka iyo diinta iyo shacabka difaacda siyaasad dad aan taala dad leenka tala galay qoriga dawladda ka siidi in aad maaratay adoo lan maaratay siyaasad wadaad aad heliyaasa ama maaratay si sharci darro ama maasuq ay usukiin aad eegsada adaa dib ka jeysata dibkaas adiga maaratay kin yaala maylin ku digay in arday ku dheeradaan aan askarta aan ama in iyo galansiyaan cadaw sida arday shabaab in galansiyaan ama basaasnimo aan ama qaran dumisnimo la ka hala yaani walaagas oo dhangmay awaaqib xun oo ciqaabeed yeesheenaya sidaas daraadiye shacabka koonfur galbeed naftatiyo maylinku baahan yahay inay arday ku dheeradaan dembiilayaasha ama walaaska lug leh hoob aragaan inay aan gudbiyaan hay-adaha amniga si arday tallaabo leen ku qaado qofkii askari ee barkamaalan maydaraayis meesha uusan dirna dhibaataa ka deerta ama wal ismeyda raayis wal dhibaatada ka deersi walaal sharaga ka helo kaliye taasan in isku kooy dadka way bal ciidamada way leen sheegane intii onay oo awaamirta madaxdi oo hoggaansamaan qof kasto askari ah intii amarka mas'uuliyadii xukuman oo hoggaansamaan askari muhammad ali dheeri hadii taliyaji ibn muhammad askarigii dambe ma leh haba sirkaalka xukumaa lankaas intii maqanyo intii suhooga hoob usan sheegna sirkaalkaas ya maxkamad lan saara doon lankii lan dila kulley maxkamadda sheego doonta sharaga walaahi qabool leeyahay dhow dambe malaaqa kooyi dhiiga la shalqaaday meydaraayis uni reer hebel haan dhahyaali makoobiyaas amarkan ka soo baxay saraakiisha deegaanada maamulka koonfur galbeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalka lagu wado inay ka dhacaan doorashooyin cumar guux raadiyaha iyo tv ga city muqdisho